مدحوينها بنتلان عبدولي علي قاس ايا كفري مقالدة قروي عسبتال عسرية كاسو مقالدة سيلقى هرقليي سدوكوسو ورمي وريها قروي شرماركي عبد القادر الجامعة xaruntaan cusub ee isbitaalka Carafaad oo ka hirgeliye magaalada Garoowe loona qalabeeyay hab casri ah ayaa waxa ay ka kooban tahay qaybaha bukaan jiifka, bukaan socodka iyo shaybaarka iyo adeegyada kale ee loo kaaftoomi doono baahida caafimaad ee dalka dibadiisa loo aadi jiray munaasabada furitaanka ayaa waxa ku sugnaa madaxweynaha dawladda Puntland golayaasha dawladda dhaqaatiir kalkaaliyaal caafimaad isimo ganacsato iyo marti sharaf kale maareeyaha guud ee isbitaalka Carafaad Cabdisaaq Jaamac Taraag ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada caafimaad ee isbitaalka bixin doono iyo xirfadlayaasha ka howlgali doona qaybaha kala duwan ee isbitaalku ay leeyihiin sheybaar dhameystiran qaybta qalliinka oo dhameystiran qaybta dhalmada iyo hooyada iyo caruurta oo dhameystiran qaybaha jiifka bukaan jiifka qaybta raajada qaybta qaybaha bukaan socodida waxaan isbitaalkan jooga oo ka shaqeynaya hadii ay ku roon yahay shaqaale tiradoodu ay dhantahay 70 qof oo ka kooban shaqaale ajaanib iyo shaqaale Soomaali gaar ahaan reer Puntland kuwaas oo aanu doonaynaa hadii ilaahay idmo inay maareeyti ka qayb qaataan hab soo siinta caafimaadka guud ee wadanka gaar ahaan magaalada Garoowe Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Cabdinaasir Cismaan Cuuka ayaa boogaadiyay dhakhaatiirta maalka iyo waqtiga galisa isbitaalka waxayna ku booriyeen inay sameeyaan xilliyo dadkaasi bilaash ah lagu adeego iyo baahida iyo waxqabadka aad tiraahdeen isbitaalkan waa ku saabsan yahay hadii Allaah idmo waa fulinayaa dalku u qabanayaa dadku u qabanayaa wax badan oo culays ah oo aan meel kale loo aadi jirin ama dalka qabyarka ahaa buu dhameystirayay intii baa la idinka rabaa waxqabadkiina iyo horumarka aad keenteen weeyo waxa mira dhalku noqonayo hawsha culayskeedii iyo baahida aad teegteen daboolideedii idinka buu idinku harayaa waxa la idinka baahan yahay marka wixii aad sheegteen bixinayaan idinka baaqan public health-ka waa la yiraahdo ama xarumaha caafimaadka oo ummada ka dhexeeya haddii hawlaha ku filan waayaan waxaan rajaynayaa marka caafimaadka ee xarumaha gaarka loo leeyahay sida kan oo kale inuu qaybtiisa ugu talagalay publicga inuu ugu adeego hadii rabid oo aysan noqon qof walba lacag laga qaadaya laakiin mararka qaarkood waxay noqonaysaa inaad koota u sameysaa loo sameeyo idin kaliya maana waa xarumaha private-ka ay oo dhan waxa loogu yeero public private partnership waa noocaas oo kale sida idin ku sameysaan oo idinkoo caafimaadkii haddana aad dad kale oo private ah shareholders gelisay madaxweynaha dawladda Puntland Cadwal Maxamed Cali Gaas oo xariga ka jiray isbitaalka ayaa tilmaamay inuu dabooli doono adeegyada caafimaad ee dibadda loo aadi jiray isagoona fariin u diray dhakhaatiirta ka howlgasha Puntland isbitaalo waaweyn oo fiican oo dalka iyo dadka anfaca baahi badan oo aan qabnayn naga daboola inaannu helo laakiin dawladdu waxay qaban kartaa waa wax aad iyo aad u kooban oo limited ah weeye dhaqaalaha kooban baahiyaha kale ayaa aad u tiro badan oo aad garan kartaan marka in dadka shacabka ahi private ka ahi ay soo galaan waa arintani waa caafimaad waa public service weeye dabcan qofku markuu sameynayo laftigiisu dhaqaal uu ka raadinayaa laakiin hawsha uu qabanayahay runtii waa hawl wanaagsan oo noble ah marka waxaan rabnaa in dhakhaatiirta jirtaana iyo wasaaraddu iska kaashadaan in la tababaro oo inta joogtaahay oo hadda wax ku oolkaahay ay ka tagaan jiilal fiican oo dhalinyaro ah oo shaqo fiican qaban kara oo xirfadda in la gudbiyo la rabaa qofku dhaqtarkaahay waa inuu gudbiyo xirfadiisa in dad fiican aan helo oo tababaran kuwa joogaana ay xirfadooda gudbiyaan insha Allah tartiib tartiib maalma meel baan gaari doonaa isbitaalka dambe oo furi doona waxaan u sharjeynayaa inuu kan talaabo dheeraad oo ka sii casriyeysanaado insha Allah waniga shumaka duqada jaamaca Somali Cable TV Garoowe